اقرب. مسؤولين تعصب الدقمة دبرع أيام مالين تصدحات كود المجال دبرع حرون تقبل كتقدر ولا لب اللارن أو يسوق شراء نظيفين تودوين كمجال دبرع برنامج تودوين كحيران أجدها مجال دبرع يسد أكرة صورون تا عشوري كوا تشبي تدوينها مجال دبرع قرشياشن أي مسؤولين تدقمة دبرع كوه رومرن أيام مجال دا أي السعودية مدرسة عشاء مسؤولين تفرين تا دولة هوس دقمة دبرع والله اللي ورباهن تا أي شيء إن بشرة مجال هذا برعه أي سوء ونقصان وبحنا يا عشورته إسلام ركانا أي بناءنا يا ودوينك وحقوق باقي عندك الدقن ودوينك يسدوا أكل جوابها قشك الله يجريه إن أي بناءيان إسلام ركانا إلى الشقيان مسؤولين تعصب أدق مذا برعه ومالتي صدحات كان بينك أول الله نظافة يو قد بناءته مجال هذا برعه وكبلاوني وحان ما أنت شو جنا وحافظ دي لباد ما دق مذي لباد برعه أشيخ بشيرة ومالنتي كوباد تجمع والبلاء عشان وكمبين كهوضينا لكن ده عشرورورين تا ينظافة ضيع وضبنا إنتو وحي نغني سأشوكتي نغني سأ إن شاء الله بإذن الله كريم وحنو شاء الله هاي سيدا وشجع حقيا دولة دهوسة ده كويرة نور ده جنوجلادان أنا كل عمر كسر ده جنوجلانينا وهذا جا عربتان أنا ولا شو دك دقينا مركع عيدو كنا عشور تلا شو دك دكتان aad iyo aad baan idinku mahadcelinayna sida quruxda badan leh halkan maanta lagu soo dhaweeyay ee cashuurtii loo bixinayo waxa kale oo aad iyo aad ugu baraarujinaya deexafadu way tartamayaan inamada ka shaqeynayaana way tartamayaan dawladda hoosana way tartamaysaa xaafada lixle runtii si qurux badan oo aad iyo aad qurux badan bay u waday imikana u wataa cashuurtii loo bixinaya dadku u soo dhaweeyeen xaafadana waxaanu jecelnahay sida ay si ka fiican inay inamada ula shaqeeyaan oo lacagta bixiyaan oo dawladda hoos u dhigan oglaadaan anaguna markaas insha Allah u dhigan oglaan doona waxaan sameyn doona quick response waxa la yiraahdo waxa meesha la soo sheegay dhiba in markiiba laga jawaabo taasina waxay keenaysaa in dakhligii loogu tala galay la helo ee hawsha lagu fulin lahaa taasina waxay ku jirtaa jeebabkiina soo bixiya muwaadin cashuurta soo bixiya dawladda hoos kaalaya yaan de degal isii soo jeedo mar walba la isoo imane qof walba soo leedhka isaga bixiyo de cashuurta ku waajibtay dawladda hoose ee laysankii ardiyada waa inuu bixiyo aad iyo aad baan ugu magaraysaa ugu mahadcelinaya bulshada reer burco waa kaambeynkii maalintii saddexaad buu socdaa oo degmada ka socdaa burco dhamaanteed gaar ahaan maanta degmadan sheekh bashiir oo degmooyinka ugu ganacsatada badan ee magaalada Burco waa maalintii koowaad waxaana ka socda saddex anwaac ama campaign kii dakhliga ururinta wada banaanta oo dhinaca bidix imikayga xigto cagafti ku jirto iyo nadaafadii oo dhinaca dhabarkayga iyana ka socota saddexda campaignba way wada socdaan muwaadinka meheradiisa iga soo horjeeda ee Khaliil saaxiibkay qodob buu raaciyo daxaqna loogu leeyahay wuxuu lu waxaan idinka doonaynaa maadaama aan cashuurti hagar la'aan ku bixinayno in adeegii bulshada anagana loogu qabto muwaadinku xaq buu noogu leeyahay inaan wadooyinka ka sameyno inaan nadaafadda ka u hagaajino inaan wadada xidhana banayno waa waxyaabaha ay noqonayso adeegga bulshada lacagtan aan cashuurtaan ururinaynaana waa inay bulshada dib ugu noqoto oo loogu adeegaa rukunada ugu waaweyn adeegga iyo baahiyaadka ummaddu ay u baahan tahay intaa waajib uu nagu leeyahay muwaadinka saaweeye waxa weeye maanta nasiib wanaag faras magaalihii burco aanu joognaa dhinacan waxa iga xiga fooqii weynaa dahabshiil waa bacdayaashii burco waa egas burco meeshani waxaanu leenahay muwaadiniinta reer burco kambeynkan uu soconaya saddexda qaybood ka kooban ur keliya idinka qaadi mayno ee waxa barbar socda wada banayntii iyo nadaafadii adeegyadii aanooga baahnaydeen baa barbar socda insha allahu tacaala wadadii waa dhinacan laga banaynayo qashinkii waa la gurayaa laamiyadiina waa inoo bilaabmayaan insha allahu tacaala maamulku mar haddii isbedel yimaado isbedelku ama fadhiidnimu la yimaada ama dardar buu la yimaadaa insha allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa dardar kulul inuu la yimaado shacabka degmada sheekh bashiir aan guddoomiyaha ka ahay saakana ololu subaxii koowaad uu ka bilaabmay marka hore waxaan uga mahadcelinay inta bishii koowaad cashuurta bixisay aad baan ugu mahadnaqayaa January cashuur bixiyaha
intaan cashuurta bixinin shacabka reer burco waxaan ka codsanayaa gaar ahaan reer sheekh bashiir cashuurta ku waajibtay ee saaka ololaha bilaabay ee liisamada leh ee ardiyada leh inay soo bixiyaan inay fuliso olole dakhli ururineed kana fuliso saaka iyo subax berriya degmada sheekh bashiir halkan inuu joognaa waa bartamihii iyo suuqii ganacsiga ee degmada sheekh bashiir waxaanu muwaadiniinta iyo ganacsatada degmada sheekh bashiir ka codsanaynaa oo leenahay muwaadin marka laydin yimaado ay nimadaha shaqaalaha idin yimaadaan cashuurta idinku waajibtee sanadlaha soo bixiya axmed maxamuud ibraahim boqore c b a t v burco وفي أب وابلكيشن عصري أو كه قبطرة يا ذيذة دمانية ديت سيدا ساد سهل إي في سي بلاس حوالات تاج بانجي غف إيا ديجيز جاسين تا أكو سور تقرينا يعينا صومالي قيمة جو كسوع الكرتير وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا